aan ugu horeyn bal xaaladda siyaasadeed Soomaaliland bal sawir guud naga sii halka maanta maraysa aanka maxkamaddu wuxuu iimaanayaa dib loo eegaya marka sharciyi lagu soo noqdo ee sharciyi la isla eego in ma ku muuqda in markana wada hadal u dhaxmari karo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka anagu aaminsanahay in marka ay soo horeeyso doorashada madaxtooyada golaha wakiilada naftarkiisu qayb miyaano la oran karo ka yahay dibdhacan ee ku yimid astaxinta iyo shaqada ay bilaabeen komishanka doorashada shalay bay ahayd markii xukuumadda kulmiye ay gubeysay baabuurta dawladda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom